مدحينها صوماليا حسن الشيخ محمود أيام مناسبة لوغو دعين يا هالقما بروفيسر عمر عبد القادر إنو ولوقبتين مجلة ترونتا إي دالكاسي كندا قد كاوغا قيب كلاي وركاسي وحا مجلة ترونتا نوغو صدري وريهن محدين جامع كلان لغو حسيي الله ونحاريستي بروفيسر عمر عبد القادر إنو أو أها هالقما وقت دير وولين جري لدقالنك دولميغا إيا سنان لأنتا أيا لغو قبتي مغالا دا ترونتو أيا دالك كندا وحانا كلان كاسي خاتكا إسكايب كاوغا قيب غلاي مدحوينها جمهورية دا فيدرال كا صوماليا مداني حسن شيخ محمود كحيقين كا سفيركا أهنا قنسولكا قود إيا سفارات دا صوماليا وفريا دالك مريكانكا محمد تابد عبدي قويسكا مرحومكا مرتي شرف كلا دوان إيه دادوين أدو ترى بدن وكا سعودي جالية دا صوماليا دا يكون دقان مغالا دا تورنتو الله هون حريستي بروفيسور عمر عبد القادر إينو وحا أوكو جيريو دي مغالا دا تورينو إيه دالك تليانيغا بشي نوفمبر صدن كيدا سندك اللبكون إيه اللحية طبان وحا اونا مرحومكا مددير معلنكا أها جامعة دا بورتلان إيه قبلكا أوريغان إيه دالك مريكانكا مرحومكو وحا او ددال آن هكرا شالهان اسو غلاي سيدي اومد دا صوماليهد حقوق دا ايا سنان تبا لوغو سنان لها لونا عربتيري لها دولميغا ايا فقوق لوغوها ايا قار كميدا بلشا دا صومالي دا مدحوينها جمهورية دا فدرالكا اي صوماليا حسن شيخ محمود ايا كتل المامي بروفيسور عمر عبد القادر اينو ان اوها اقوياهان صوماليهد او عد دير اوغو تاغن سيدي اومد دا صوماليهد اي او فهمي لها ين وحيابها هرادiga اه اي او دقن كواتو اي كينا ان اومد دا لقوقو بو dadka ka Soomaaliyeed ee caawo isugu yimiday in ay Allah u naxariistay professor Eno ay halkan ku xusaan waxaan leeyahay dhamaantiin waad salaamayaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaam ka gadaal dhamaantiin waxa waaye muumin waqti oo taariikhda Soomaalida qof aad iyo aad muhiim u ah oo naga baxay professor Eno Allah u naxariisto dhamaan ehelada iyo qaraabada samir iimaan allah ka siiyo iyo dhamaan dadka soomaaliyeed caawa waxa sharaf weyn ii ah inaan idin kala soo qayb galo isu imaatankan aad isugu timaadeen xuska aan xuseyno professor Eno iyo waxa uu umada soomaaliyeed dhexdeeda uu ka mudnaa waxa uu aqoonyahan soomaaliyeed oo aad iyo aad cod dheer ugu taagan dadka soomaalida ah marka koobaad inay isfahmaan marka kalena waxyaabaha haraadiga oo dhaqanka uu wato oo dadka Soomaalida oo mid dhaxdooda lagu kala qoqobayo inay meesha ka baxaan afkaartaas social injustice ka economic injustice ka political injustice ka in general ah ayuu u taagnaa sidii loo baabin lahaa wuxuu sharaf iyo haybad iyo magac ku yeeshay waxay ahayd wax badan baaris cilmi baaris ku sameeyay qoraallo badan ka sameeyay sidii loo baabila arintaas oo runtii ah arin aad iyo aad muhiim u ah dhalinyarada wax baratay ee mutacallimiinta ah ee meesha fadhida caawa waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay wadadaas maraan oo ay qalinkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ay ku galaan dagaalkaas dadka Soomaalida dhexdeeda sidii koow ay isu fahmi lahaayeen labo ay isu aqbali lahaayeen dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya hoostiisa iyo dowladnimada Soomaaliyeed hoosteeda iyo dalkan intaba ku siman walaalo ku ah isku xuquuq ah isku waajibaad ah hal dal oo Soomaaliya la wada yira oo ka dhaxeeyo hal magac oo umada Soomaaliyeed la yiraana wada wato umada Soomaaliyeed dhexdeeda kii gaaban iyo kii dheer iyo kii cad iyo kii madow farqi ma kala laha dadku laakiin waxay qiimo ku leeyihiin sida Allah u naxariistay professor Eno oo kale hadba inta uu aqoontiisa sida saxda inuu u isticmaalo isku dayo duruufaha dibka badan ee kala qoqobida ummada ee dhaqanka haraadiga ee muddo hore soo jiray maanta qarniga 20aad inay sii jiraan sax maaha ummad casri ahna waxay aqbali karta maaha hase yeeshee inta garata dadkeena u taagan inta garato way badan tahay inta garato oo inay zuuliso ama joojiso u istaagtay laakiin way nagu yartahay professor Eno wuxuu ka mid ahay intaas yarta ah oo garatay in la zuuliyo oo la joojiyo khaladaadkaas soo jireenka ay muddada dheer soo jiray ma aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa doorkii uu soo qaatay iyo yaani maskaxdiisa sida intellectual nimada ah aqoonyahannimada ah oo indhaargaradnimada ah ay u fikiraysay ku daysi uu mudan yahay aqoonyahanka Soomaaliyeed ha ku daysadaana ayaan leeyahay intaa kadib
وان جعلان لها عاوة وان كفر حسنان لها إنان جوغو إذا كمد آهي سي آن أقدون سيو قويسكي إيا أهلدي إيا صاحبة دي بروسر إينو أبال مرين تاير تا آه آن كو شرفني مقع صومالي آن أقو شرفني إيو وحي أو كسو قبتي إيو دحذين إنان جوغنو أن وحكا قدون سيو عائلة دا وحاسا وكيل بوحا إيقا سفارة دينا إسراكيش سفارة دينا كترسل ميشا جوغتا أي مجاعي أي مجاعي دولة الصومالية كوكو دونتو عائلة دي بروسر إنو مركلة وحن لها هاي أيكون أما قف فيجر أه أو صومالي أه أو نجب حي واي إن وينينو مجاعيسا وأنا حسوستي سنة إن دالكا يدالكا صوماليات أن كودا حينو وأن كودا دالي دونا وأنا كشغل دونا دمانتين أنكا ودا شقينو إن أو مثالي أما رول موديل دين على السوشيال إنجستس كإلا دقالن كذا رول موديل إنه نوع النقطة. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية حسن شيخ محمود أي صوكي شيء سفارة الصومالية دلك مريكان كا جارهان السفير كحجين كا أهنا قنصل كجود السفارة دا محمد عبد التابد إن وجودن سيا قيس كا بروفيسور عمر عبد القادر إنو بلا شرف وكم تيستي وألالنت سنانت يدي رجالنت وحبر الشدا. On behalf of the Somali government, I would like to say that I'm very honored to present this posthumous award to Professor Eno. Indeed, his work and legacy speaks volumes. And in this award, we aim to capture and acknowledge it, and also commit to continue this fight, to continue actually his fight and seek justice for all of Somalia. We all have a role to play indeed in fulfilling his mission and carrying Professor Eno's work. In fact, to carry it forward. I hope you all will join us and do what is in your capacity. Bilada Umar Eno Lesiye oo ah the Presidential Medal of Award for Justice and Equality waa tan ugu horeysay oo bilad noocaas ah oo waddanka Soomaaliya laga dhiibo. Thank you all for gathering with us today to celebrate the life of our father. You may all know him as Professor Eno, an educator, humanitarian, friend, brother, uncle, or leader. During his early years, he fled from the civil war in Somalia, relocating in Italy, where he spent many of his adolescent years. He made his way to Canada, where he then settled and studied at York University, becoming Dr. Eno, the humanitarian. He and my sisters moved to Portland, where he taught at Portland State University and founded an organization that freed over 15,000 refugees from Somalia. We know this today as the National Somali Bantu Organization. My sisters and I call him Bobby, a term we use as children as we could not pronounce Baba. Our father always taught us the importance of education, independence, and loyalty. As a child, I remember one of his most infamous sayings being, "They can take anything from you, but they can never take your education." He took us on trips, and he loved to try different restaurants with us. He spoiled us the best way he knew how. I remember one month our mother traveled to Africa and we stayed with Bobby. Every morning he brought us to the candy store, and one day I showed up to school with a meter stick of gum. Let's just say the school was not impressed. The most valuable lesson my father taught us was that we all have a purpose on this earth. Our purpose is to dedicate ourselves for the betterment of humanity, however you may perceive it to be. Today we ask you not to be sad, but to rejoice in the life of a true hero, Professor Omar Eno. Muhyiddin Jaamac, Television Qaranka Soomaaliya, Toronto.